isuduwaha hay'adda barakacayaashii qaxoontiga qaranka ee gobolka saraar deeq salabaan axmed ilaye warbaahinta qaranka soomaaliland ugu warramay iyo xafiiskiisa ayaa waxa uu ka xog warramay xaaladihii ugu dambeeyey ee dadka danyarta ah ee ku jira kaamka barakacayaasha magaalada caynaba waxaana isuduwaha hay-adda barakacayaashii qaxoontiga qaranka ee gobolka saraar deeq salabaan axmed ilaye uu sheegay in hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranku ay mar walba ku dadaasho sidii ay u daryeeli lahayd dadka danyarta ee ku jira kaamkaasi waana kan isuduwuhu isagoo arrintaasi ka hadlaya aada iyo aada baan ugu mahadcelinayaa t v qaranka oo nagu soo booqday xafiiska hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka gobolka saraar oo ku yaala xarunta gobolka saraar aada iyo aada baan salaamaynaa waxaan ku jirnaa yoonkayagii shaqadayii caadiga ahayd ee maalinlaha ahayd baan ku jirnaa iyadoo aanu xafiiska furno 7 ama 8 kararha waxno 12 ama kowda waxaanu uhaynaa waxaanu u adeegaynaa bulshada barakacayaasha ah baahan waxaanu ugu adeegnaa sida sharciga ah aan uhayno shaqada aan uhayno oo ah inaanu taakunintooda hay-adaha iyo dowladda aan qaranka ku koobannahay dadkaasi aada iyo aada bay u fiican yihiin shaqadoodiina waxa weeyaan shaqada aan uhayno aada bay u fiican tahay wixii aan markaa loo keeno ama aanu warbixinta baahiyaha u dirno waanu gaadhsiinaa si fiican baan u gaadhsiinaa guddiyada noo jooga ayaanu ugu dhiibnaa si fiican baa lagu qaybiyaa baahiyaha way iska jiraan in badan waxa lagu jiray covid-19 baa wadankii kala xiday hay-adihii iyo caalamkii iyo dunidii iyo dowladdiiba covid-19 kaasaa kala xiday marka imika haddu maan sugaynaa inay wax soo hor yeeshaan oo ay hay-addu shaqeeyaan oo ay dowladdu miisaaniyadii iyo nidaamka iyo shaqadaba ay sii diiso marka dadkaasi wax way u baahan yihiin baahi way jirtaa lagamala gacan badhna oo aada baad loogu dadaalayaa khaasatan gobolkayga saraar weliba si fiican fiican baa loola shaqeeyaa waxa naga dhaxaysa shaqo fiican fiican baa naga dhaxaysa si oo aanu dadka ugu adeegno bulshada markaan anagu hawsha ama barasaabka hay-ad ugu yimaadaan anagu nagu soo xidhaa dabeedna anaguna waanu hay-adii baanu kaxaynaa maamulka aan maamulnaa guddidii baan hawsha ku wareejinaa si fiican baan u wada shaqaynaa maayirka barasaabka bulshada maamulka kaa barakacayaasha iyo dadka shacabka barakacayaashaaba iyo guddoomiyaha iyaga hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka isagoo noo soo maamula iyo dhammaan agasama waxda barakacayaasha aan la shaqayno iyo dhammaan dowladda aada iyo aad baan isku xidhanay dhammaan waxaanu bulshada barakacayaasha ugu baaqaynaa in ay waxa weeyaan u mahad celiyaan marka hore ilaahay u mahad celiyaan mar labaadka ay u mahad celiyaan deeqaha ku soconaya ee ay soo gaarsiso dowladdu oo ay wixii ay helaan ay aaminaan dadkooda u shaqaynayana ay aaminaan oo aanay dafirin waxa la siiyo ee loo qoro inaanay dafirin waxaa jirtay dad aan qornay keer ku qornay nalama qorin marka waxaan leenahay war dadku ha dafirina deeqaha ilaahay ha dafirina umadda iyo hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaashu keento oo hay-adda qaxoontigu xukuumadda ka mid tahay ha dafirina dadaal badan bay hay-adda qaxoontigu ku jirtaa oo bulshada barakacayaasha jabalada soomaaliland ugu jirtaa oo ugu shaqaynaysaa oo la barkoob ka yahay guddoomiyo marka waxaan leenahay hana dafirin haddaana dafirtaan dee waanu catisayna oo dadaalkaanu yaraynayna marka waxaan leenahay wixii wax waanu keennaa iyay wada gaarin laakiin marba in baanu siinaa marna inta kalaanu siinaa marba in baa la siiya marka intaa la qoro makada waxay kala yimaadaan inta kalaa la qoraa marka si fiican fiican oo nidaamsan oo liisgaraysan ayaa wax loo wadaa marka xafiiskuna waxa weeya waa noo fiican yahay waa noo qalabaysan yahay hay-adda NRC baa noo qalabaysay aan aada iyo aada ugu mahadcelinayna jaamac boodacde warbaahinta qaranka somaliland caynaba